walaalo badan oo Soomaaliyeed su'aashan jawaabteeda qalad bay ka fahansan yihiin oo waxa laga yaabaa inay ku yiraahdaan qofka salaada marna tukada marna ka taga ayaa ka dambi badan ka aan tukan ma garanayo jawaabta meel ay kala yimaadeen oo ay ka keeneen laakiin sheekheeni weynaa Sheekh Cabdalla Xasan Xaashi Al-Barbarawi ayaa su'aasha inooga jawaabaya waxaan rabaa inaan ka codsanayaa inaad walaalo badan oo su'aashan jawaabteeda qaladka ka fahansan aad gaarsiisid ilaahay dartii u gaarsii ajarkana ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ka siiyo fiidowgan gaarsii walaalahaas aad baad mahadsantihiin jawaabta sheekha ila dhageysta Allah idin barakeeyo walaal waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo salaada qofka tukada marmar iyo kaan tukanba kee dambi xun sidoo kale saa'ilkaas waxa uu leeyahay marka salaadaha aan galo waxay hor imaadaa hawlaha adduunyada marka qaarnoodna waxa garan waaya inta ragcadood ay aan tukado marka sheekh arintaas maxay diintu ka qabtaa su'aasha hore ku saabsan qofka salaada marna tukanay marna ka tagay kaan waligiiba tukan keebaa la qaatay salaadoo laga tagaa waa dambi weyn weeye waa ciqaab cadaab alqabri iyo ciqaab aakhiraba lagu mutaysto salaaduna waa tiirka labaad ee arkaanta islaamka waana shayga u horeeya qofka muslimka laga xisaabinayo yawm alqiyaama oo haddii ay u hagaagto acmaasha kalena ay u hagaagayso iyadoo ay ka xumaatana saasoo kale acmaasha kalena aanay waxba u tarahayn qofka marka qofka muslimka ahi salaada waa inuu aada u ilaaliyo sida ilaahay yidhi xaafidu cala asalawaati waasalaati alwusta salaadana waa xidhiidh addoonku ilaahay uu la sameynayo qalbigiisa raad iimaan kaga tegayo khushuuc noloshiisuna ay ku barakoobayso ilaahay buu mar walba xusuusanayaa addoonku raaxu qalbiga ka dareemaya iyo naftiisuba raaxay dareemaya dadkaan salaada tukanay deeqad bay ku nool yihiin iyo warwar qalbigoodu ma degana naftooduna ma raaxaysanayso marka salaadu waa raaxadaadii waa deganaanshahaagii waa noloshaadii weeyaan salaadu ilaahayna subxaana wa tacaala raxmadiisa waxaa ka mid ah in 24 saacadood 5 salaadood laynagu waajibiyey oo weliba dee ta ugu badan 4 ragcadood ay tahay oo waqtiga lagu gudanayaaba aada iyo aada ugu kooban yahay labada qof ee salaada ka googoynaya googoyntiisu waa dembi saasoo kale kaan weligii tukanna dee salaada uu ka tegay iyaduna waa dembi weyn laakiin qofkaan weligii tukan ayaa ka xun qofka marna tukanaya marna salaada ka tegay culimada qaarkood waxay dhahaan qofkaan weligii tukani waa kaas waa gaal laakiin ka marna tukanaya marna ka tegaya isagu wuu dhaamaa anuu ma garanay Soomaalidu meesha ka keeneen waxay dhahdaan taariku salaadi qaaticu salaaga daran bay dhahaan maxana qofka salaada marna tukanaya marna ka tegaya ayaa ka xun kaan weligiiba tukan kaan weligii ilaahay u sujuudin baa xun kani marar baabu ilaahay subxaanahu wa ta'aala u sujuuday laga yaabay in ilaahay subxaanahu wa ta'aala sujuudaasi uu naarta uu kaga badbaadiyo marka cumuuman qofka muslimka ah salaada waa inuu tukado waa inuu joogteeyana wallahu a'lam